عليكم ورحمة الله وبركاته لما سؤال هذا منك صديق الله سعطان يسي خستوات إذا وانا إسامبا وحان إذن الله يكسو دواذا جنالك أبدي أوفيشيال فلوغز ما أنت وحان إنو كحال دونا أرماء حساسية أمبا أرماء إذن الشعب كو إنو أوغين أو إنو لسعون تدك بدي أرماء سيا وحاكم إذا أرماء ذاتك نافذة كو هيراران waxaan anigu arkay waxaan maqlay ma ahan wax qof ii sheegay ma aha waxaan anigu arkay indheeyu ku arkay dadka umada Soomaaliya dadka baahida gaarka qaba ay jooga Soomaali waxay qabaan dib aad yaad oo badan dibkaas oo ay ka mid tahay nolosha oo ku adag waxa jira dad lagu wacayo meelaha ay la yihiin dadka naafada waxa jira dad indhaala dad lagu hala dad gacan ka go'an dad waxa jira lagu ka go'an dad waxa jira iska dhibaateysan laakiin lagu wacayo magacyadii looga dhigay waxa Ilaahay u keenay waxa Ilaahay ku keenay in magac lagaaga dhigana waa wax aan ahayn suurtagal amba aan ahayn wax macna suubinaya qofku magacyo u leeyahay magaciisa in lagu waco ayaa wanaagsan sidee aniga ila tahay wali halkaad naga daawanaysaan waa Abdi Official Vlogs waxaad la socotaan warkii waa xiise leh waxaan idinku codsanayaa channelkan inaad subscribe saartaan like saartaan comment inaad saartaan share tan aad ka tagina dhammaantiin inta hore in dambe waxaynu leenahay aad iyo aad u mahadsantiin sidaadan u socotaan amba aad noo taageertaan waxaan kaloo idin leenahay channelku waa channelkiina horo wadan caawiya waxaynu nahay dad walaalihiina Soomaaliyeed baahida gaarka qaba okay baahida gaarka eragay aniga keenay ilaa haddana waa wadaa waana ku shaqeyn doonaa magacaas waana ku shaqeeyaa qofka ma ahan in loogu waco disay curiyana ayaa tahay jiisa ayaa tahay in loogu waco ma aha Ilaahay ayaa u keenay adigana Ilaahay uu ku keeni karaa ma ahan in la yiraahdo naafa tahay waa in la isticmaalo ereygana wanaagsan ah wanaagsani waa erayga wanaagsan loo qofka bini'aadminka ama dadka dhan ka hanaaqayn oo ah baahida gaarka okay wadi waxaan nagala socotaan channelka Abdi Official Vlogs okay Soomaaliya waxaa ka mid ah qof aan haysan gaari uriyamento lagu socdo waxa jira qof guriga ku jira oo guriga dhexdiisa aan ka soo bixin albaabkiisa aanan tagin ilaa iyo hadii uu ku dhashay ama uu dhaawacmaba naafada gaar ahaan waxaan daran kuwa lugu hala waxa dhici karta inaan haysanin qof caawiya ama garab taagan walaalkii ahaado waxaa fiican in walaal haysto caawiye laakiin badi waxay jiro isma qaanaysay ku dhacday laakiin waxaa jira dad aan caawinayn dadka waa baahida gaarka qaba oo walaalahooda oo guryaha la jooga dhahaya curyan ayaa tahay seexo jiis ayaa tahay wax ma qaban kartid maxaa tahay ma noolide hadalada soo idil dhigaha ayay ku dhacayaan hadalada soo idin dhegaha qofka ayay ku dhacayaan ma ahan wax suurtagal inaad walaalsha amba walaalka ku adeegsato hadallo aan adiga in lagu wanaagsado aadan jeclayn amba aan wanaagsanayn waxa kaloo jira qofka inuu qabaysa karin because ma haysto mashquul oo ku qabaysto mashquul oo isticmaalo ma haysto mashquulaha Soomaaliyo waxaa dhiiqo waayaan waa carro waa wasaq qofku ma geli karo qofkina waajib ayaa saarno salaad inuu dukada waayo oo daar ahaado waxaa kaloo Soomaaliya dhibka ka jira kuwa ka mid ah in aan wax respect iyo xushmad aan la siinin qofka baahida gaarka qaba gabar ama wiil ahaado waxaa kaloo ka mid ah
in jidka lagu marayo asigoo qofka gurguranaya oo maskiina oo dhulka gurguranaya in jidka adigoo kale aad ku martay. Taasu waxay u keenaysaa inuu niyadda ka jabo because wuxuu aaminayaa in qof bini'aadin aan caawinaynin. Okay. Waxaa kaloo waan garanayaa taas way aan u hadlayaa runta ayaan sheegayaa anigii. Waxaa kaloo jira in guriga markuu qofku joogo guryuhu aynan lahayn si oo dawo xatay gaari loo gada xatay gaarigii una haysanin qof ku riixa. Allah weyne qofka ku riixi lahayna haddii oo xatay u helo bini'aadinimo loogu riixi lahay atee oo walaalkii amba walaashii amba hooyadii amba aabihii ka ducaystaan ay ku riixi lahayeenna dhibka imaanaya wuxuu yahay kaabadda ayaa ku dheer, ma ka bixi karo gurga gaarigu, gaarigana maalin kasta qofku ma qaadi karayo. Taasna waa dhibka ugu sii dheer because qofka hadduu gaariga la saaro bannaanka loo soo bixiyo la yiraahdo micnaha qofkii waa kanaaya ha baxo amba hala baxsho, waxaa imaanaysa in oo qofkii asigii yiraahdo dhib badanaa dadku way dhibsanayaan because qof bini'aadina maalin kasta kuu shaqala uma jiro. Taas ayaa keenaysa dadku inay niyadda kasii jabaan oo qofku uu niyadda kasii jabo. Okay. Waxaa kaloo jira qofkii maadaama uu qabayskii ku dhiban yahay masquushii ku dhiban yahay ma loo helayo mar walba inuu qabaystana ma u fududa, wuxuu ku xiran yahay inuu sugo qof caawiya. Hadduu gabar yahan inay hooyo caawiso ama gabar la dhalatay caawiso, haddii uu wiil yahan oo walaalkii sugo u caawiya amba aabihii u caawiyo. Okay. Waxaa kaloo jira in qofku ama guriga uu joogo uunan kulahayn wax xushmada waa dadka badi siday sheegaan amba aan aragnay. Hadda waxaa jira wiil aan asxaab ahayn Soomaaliya markii aan joognay, wiilkaas wuu fiicnaay amraa ku dhaawacmay. Marka uu dhaawacmay kabacdi wuxuu noqday baralaati, qaarkoodsodhan ayuu ka noqday baralaati. Waxaa lagu xiray bahashii kaadida qaadaysa lagu xiray saxarada bambar. Waxaa dhacday gaarigu saaran yahay maantoo dhan lugihiisa dhulka ay jiitamayaan, qofka riixaya ayuu manka warxayo lugihiisa inay dhulka joogaan because qofku maka uu gadaalka joogo gaariga gadaalka riixayo hortaada ma u jeedo wixii ka dhacaya because jidka uu rabaa inuu fiiriyo qofkii maadaama lugihiisa uuna daran lahayn. Marka waxaa imaanaysa inuu qofku lugihii ka dubkii ka kaco dhulkii ku dhacayaan inuu samda cagasaarta ka qalocanaysa maxaa la dhahaa lugihii inay laamigii xoogto amba caradii xoogto amba geedihii ay xoogtaan amba boorkii wasaqdii wixii oo dhan ay ku dhagaan. Lugtii oo barlaati oo aan xoog lahayn haddana wasaqdii fuusha ka warama marka maxaa imaanay. Marka waa wax laga xumaado, waxaynu leenahay dadka baahida gaarka qaba si aan wax ugu qabanno amba aan garab istaagno ayaan janaalkan u sameynay. Janaalkan waa socoyaa aad iyo aad u socdaa alxamdulilah, xoogo dadka ayaa subscribe-ta xoogo meel fiicanay imaatay laakiin weli waxaan arkaynaa inuu liito 100,000 ilaa 200,000 ilaa 300,000 gaarsiiya adigoo ku maasan si dadkaas walaalaheena oo baahida gaarka qaba oo anigu aan ka mid ahay inuu caawino u garab istaagno. Only thing waxyaabaha lagaga baahan yahay waa kuu tirin kara, waan kuu sheegayaa. Waxaa lagaga baahan yahay haddii aad aragto qof, haddaad Muqdisho joogtaan baa meel kale joogto Soomaali aad tahay, haddii aad aragto qof baahida gaarka qaba soo raba ahaadeed in aad xushmad siisid, la hadashid, niyaddana aadan ka jibin, wanaag aad u fartid. Okay. Waxaa kale muhiim ah haddii aad qof gurguranayo haddaad caawi kartid caawi, haddii aad caawi karina
need all this ka gudbin. Waa taladeeda, waa fikradeeda. Okay, janaalkan wuxuu dadka ka caawi doonaa haddii uu ilaah yiraahdo amba uu ilaahay noo kaso, haddii uu qaan gaaro janaalku amba uu helo pointigiisa 100,000 oo subscribe, haddii uu gaaro waxaad soo geli doonaa lacag aad iyo aad u qiimo leh insha allah billahi kariim. And dadka baahida gaarka qaba ayaa lagu caawi doonaa haddii uu ilaah yiraahdo. Dadka baahida gaarka qaba oo dhan ayaa lagu garab istaagi doonaa haddii uu ilaah yiraahdo. Waxaa kale oo macnaha loo gadayaa dadka baahida gaarka qaba Soomaaliya jooga, gawaari ay ku socdaan oo electric amba power eh oo qofku uu inda meesha yartaa ka qabsaday meelaha yurdan joogtiin waad aragteen automatic ayuu yahay, meel yar ka riixaysaa layda udaarayaa kabacdina waa dhaqaajinaysaa. Taasna qofka waxay u sahlaysaa in uu helo wax uu ku socdo. Inkastoo inta iyo xagga isku mid ayna haddana Soomaaliya dadka baahida gaarka qaba oo lugaha aan ka soconin waxaa loo samayn karaa, waxaa loo geli karaa maxaa la dhahaa motoding aanu geli karnaa. Halka xabo adigoo isku jooga 1,200 ayaa lagu heli doonaa. Dukaamaha Soomaaliya jooga oo gawaarida curyaamiinta gada ayagana waxaynu ka codsanaynaa. Waa muhiim midaana gaarsiiya qofkii yaqaanaha gaarsiiya qof gada gaariyaasha dadka naafada amba motodinka dadka naafada qof yaqaana haddii uu jiro qof gada hala gaarsiiyo codsigan. Please and please waxaa laga codsanayaa meel walba aad ka joogto Soomaaliya, qofkii kuu dhow oo baahida gaarka qaba in aad u samayso discount. Haddii aad gaariga free ku sii karin discount u suubi 40%, 50% inaad discount u suubisid qofka baahida gaarka qaba oo dadka caadiga aadan ka mid digin. Dadka biraha gadanayo ku soconayo kale discount u suubi. Dadka indhaha la okiyaalaha u baahan discount loo suubiyo. Dadka gacmaha ka go-an oo artificialka inay xirtaan rabaan oo kale, haddii meelaha artificialka lagu gada tagaan ayagana discount ha loo suubiyo. Sababtoo ah qofku waa qof ilaahay waxaan u keenay, adiga ilaahay biri uu kaa dhigi karaa. Marka saas awgeed ilaahay aqoonso, ilaahay garo inuu ilaahay dhibkan qofka haysta adigu ku keeni karo, waxa ka dhimanna adi ilaahay kaa dhinsii karo. Marka waxaan isku daydaa inaad garab istaagto qofkii walaalkaa oo naafa oo disable ah, 100%, isku day inaad caawisid. Thank you so much. Waxaan idin leeyahay insha allah gargaarkeenna hala wado, dalkeenna hala wado, aad iyo aad ha loo caawiyo dadka baahida gaarka qaba, hana la garab istaago. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye video iyo next time insha allah billahi kariim. Halkaad nagala socotaana waxa weeyaan Abdi Official Vlogs. Thank you. Subscribe, like, comment, share. Inta wadanka.